Khrushchev bhi. Khrushchev khub. Ye dowlada leedahay Libya. War soo dhanba isugu tagtay Soomaaliya. War soo dhanba isugu tagtay. War soo dhanba ciidan Itoobiya ma soo gelin. Maanta waa jooga waxa uu ka imanayaa magaaladii Burco. Waxay la joogaa Ibrahim Cabdullaahi Cabdulle Xagar. Ama Ibrahim Xagar. Ibrahim wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay raacay jabhadii SSDF. Haddana halkaa wuxuu kaga soo laabayaa oo mar kale markii SNM lagu dhawaaqay uu ku biiray jabhadii SNM. Waxaa jira sheekooyin badan iyo dhacdooyin badan oo uu soo goobjoog ahaa, sida isagoo mar laga tegay iyo aduu dagaalo badan uu galay. Ibrahim, bal waran oo bal nooga waran taariikh nololeedkaaga iyo intaan anigu sheegay booyaane, xaggeed wax ku baratay barbaartaadii xilligii aad dhalatay? Horta waan waxaan dhashay 1960-kii Riyadi, meesha la yidhaahdo Harada Gootheel baan ku dhashay. Harada Gootheel magaalada gudaheedaan ku dhashay. Imika ceel baa ka qodan bartii aan ku dhashay, aqalkayga ku dhisnaa ceel baa ka qodan. Bartii layidhi waad ku dhalatay, ceel ayaa ka qodan oo ceel Mataana baa ka qodan oo laga cabo. Waxbarashadiina Burcaan ku qaatay dugsiga hoose dhexe Tugdheer, dowladda hoose ee Burcaan ka dambeeya, kaasaan dugsigii dhexe iyo kii koowaad ba ku qaatay. Kadib bacdii waxaan noqday koonfur. Intii ka dambeysay waxaan ku qaatay gobolka Banaadir. Waxaan halkaa ku bartay caafimaadka. Caafimaadka waxaan ku soo bartay Muqdisho. Dagaalkii 77 xilligii uu bilowday, anigoo markaa caafimaadkii ka soo baxay oo ah wasaaradda caafimaadka muddo yar oo qiyaastii saddex bilood inay ahayd aan filayo, aan u shaqeeyay baa la waxaa la doonayaa shaqaale caafimaad. Dagaalkii 77 loo qaado, intana la soo ururiyey shaqaale caafimaad meel la isugu keenay oo lagu daro la geeyo furmaha hore dadka soo daweeya. Markaa waanu nin aad u yar baanu ka ahaa, nin aad iyo aad u yar caruura baan ahaa. Waxa dhacday inay diideen dadkii markii la yidhi soo baxa volunteer, qofkii gelaya halkaa u baxa ayay bixi waayeen, shaqaale bay bixi waayeen. Anigii nin yar oo majeerteena ayaa gacanta taagay. Gacanta markii aan taagay soo bax baa la yidhi, halkaas istaagay, yaa ku raacay mid yaro majeerteena soo raacay. Waxaa ku xigay niro isdana maraxaan ahaa. Dabeetana adugu intii kale qasab baa lagu soo guray. Saddexdeedaa sawirkan u baxnay, wixii kale qasab baa lagu soo guray, qasab baa lagu soo wada saaray. Dabeetana labada iyadii iska joogaa markii hore waanu diidnay. Markii dadkii lasoo guray lagu soo guraa dadku iska jooga yaryartiine, maya baanu ku raacayna anagu. Okay, islaa markay noqonay labada yaraa mid kaayaba meel baa lahay, maxaan maro waanu diidnay labadeedii aniga ki yaraa majeerteen waanu diidnay in cid kale aan meel kale kala marro. Labanoo aad saaxiiba waanu ahay, meelkaanu diidnay aanu barbaar wada maraynaa, dhinac baana la mariyey. 15 ayaa dhinac nalagu soo saaray. 15-ka iyaga ah labadeedii waa madax nalooga dhigay, walibaana madax layga dhigay, kalena ku xigeen buu ku yahay baa la yidhi. Nala soo qaaday arkiisa nala keenay. Soddon baa arkisana lagu keenay, 15 meel baa la mariyay, 15 meel baan ku maray. Adugu halkaa waxaa naloo geeyey ciidan la yidhaahdo guutada shanaad ka tirsan qaybta lixilaad ka tirsan guutada shanaad, la yidhaahdo ururka 13-aad dhufsaday oo geebigiisuba shoobariiste ahaa, ayaa naloo geeyey. Ciidankaas waa ciidan shoobariiste ah. Dowladduna waxay ugu talagashay inaanu dagaalka ka soo noqonin isagu markiiba. Xaggii hore jabhadii waxba toona lamaqasi, kaasaa naloo geeyey. Kii markii naloo geeyey feeraskii waxaa nala geliyey meesha la yidhaahdo Wajaale oo jariiri. Dabeetana Wajaale markii aanu galay waxaa dhacday in
من أدو أدق بحبي توبيان مش كشري من أدو أدق قاعد يدبي نجيب جبين يس مع سراكيشي كشري سراكيل كشري تو إن الواحد يقول كشري جبين إن ما كم يشوي كبيح كروي ولا كسر كروي تبي تنا مري عصر كي تهاي عصر كي أيا قاري راه ده غوري شبري بيم مش كويه لي شبري شبري قاوة حلاي دي وحياة لا إن لقمن تيس بدن يلا عق بدن يو حبايا لا إنما كو شبري قاسي لعشان يعني بالعيد كده تيجي مالك وطبيعة كورنتو يعني لو غوري كسانو كونو ديانو كقعد تلي مش وتي يعني كونو دي إن أنت نو كوه كوه شيني يعني كونو ده عن عن تليون وسام كونو دي أنا أجيلي إنما مش ما كبرش كسارين ما كاسي أوقا بحان أنا كسارين عالم كارون سوفرين عالم مهمة ده دلهم كلا كلا قبسنا يو مش عالم كتاعين كي كعنتو كودك هين بقوش لي كعالم كعنتو كودك مش كتاعين أي قوش لي تاسين مش كتشتي بوقت تانو عالم كسام فرن لنانو جبتنا ما كاسي مفردي يعني مش مك عالم كلي تكن جبتنا واحد سيف لي تكسرنا كان غانا بانو كنوري قاري بيبي يا أدول فرن أي كوه صدحي صدوني فوشي تليه كوه ده يعني كا يا قلي برقاشن توك بيا مرة يو تشيفا مقالة جيد وين بعشر هالك يمكن تشبري قال لبده تشي لبده يعني كاستم قد حيسة جيد كقول عاي حاجة قلبيت كجي يلا نو قلبيت كم مرة مقتلون وحاله الحقيقة بيقولوا جوا أفريقيا نكوب جدبي بركة نكوب جدبينا وحنو كجاني من قلبيت شارو كجس وقلا يمكن حاجة مرة سوق الله حاجة ده ما كجاني مش رصاص تون راضي كجا قعدناي نو انت ده كي حاجة دبل قد تشيء أو ير مريدير لد تشيء علن كيوان كور فاري تروسكا جيب جيسي بقى قاعد وترس وكل فتة ترس كمرو كل فتة هنا على كي برت وايد عضي على كي من وان تان كوجد مني قاعد وان دقني وان الله بحناي نمان كي سبن ميرا بانو دي بني يي برد الله ميران غورجي بانو تشبي نتشبي رجينا يسنا قصد دون قاعدن قصد دي على بورران تقدان كورران تبي اتران نمان كي دبر كي دمبه يوم كي تشبي ني مر كي انو سو وان ودبا دوقا بحناي اي كعين نين دبر كلا قبرنا فدي يدي عيدا كي بدر كي تشبي ني تبتنا سخ عادي عيد كي يقصوا قال لكن ما كده بركيش كم رين ما كده حبل حبل يتوه جنر بركيش ما كم رين وحي يا وحي وحبا كم يبحين وحلا دلة يو حلا نور بقابط ما كده كي بيجو ديب and وان غني مال برنام بان مال and ليه هذا مشروع عبيرة هم تجني مركم عبيرة هات تجني معلن تيد دمبي كور مخربة ايا وحا تاليا قيبتا الله يرهده احمد يوسف سلحان اي امر سيه تاليه ميش هايستي تاليه قوتا دا تعقرين اي امر سيه امر كي وحا لسيه اوركي انا نقول لك شوقني او هايستاني لراد داهر قليف نقاس وحا حر ان ادي ادو قيب مبضن بوها ان ادي ادو قيب مبضن بوها او وطنيا نكا امر كي وحا ليري بح ميش الله يرهده هروريس كو بح een gobiyey ray buurta xagga sheekii xigta gunteeda tarajay ku qodo waad ka haysta baalka tigaajal ee dhabalka qodo iyo meeshii noo yaale een qolada miinaystaha kooxda miinaystaha kooxda saxanka iyo een yeyro kofiil asa inta ka haysta leedii marka meesha dhabaysan ciidanka ka guuro gal halka shaalka weerar looga qaado tii tan waanu baxnay wii yaray waxa ugu yiri aan uno gaaga qayb soo kaxayso shan soo kaxayso in mari waxa caafimaadka marka shan iyo toban hore u haysteen iyo shan iyo toban keegi baa jooga waad ku waag keen buul kuwi kale lama hadal waxa haysta in dignayta la dhaba qaybta kale haysta dibetana waan kii ku xigay waan reebay afar iyo aniga waan baxnay gaari aan balaasan u daran kaxaysan habeeg baan gudnay waan tagnay meeshii markii subaxii waagi bari aya la jeexay aan meel aad tarajaygi dibaalkiis di qod oo wadada dhinaceeda bari ka qodayeen ka bilaabay gaadi bebe aya oo saankan waxa la yidhi bal nimanka intay inoo jiraan naga soo saamay bebegi iyaga oo meel ka dabcaynay dabridaan markaa dabrid bilaabay meel ku dabridanayeen anuu dad waxa uga jeeday meel rasaasi ka ridayeen buu afka uga galay dabada ay soo qabteen way ogihiin inaan ciidan mashruuca biraha ka sokeeya aanu jirin
oo waxay lahaayeen basaasiin aad u fara badan oo Soomaaliya oo Soomaalida deegaanka abay lahaayeen nimankani beebeeg bay soo horyeedeen jiibab bay ku soo horyeedeen tawaangi bay ku soo horyeedeen baabuur fudfuduud bay ku soo horyeedeen infantrigoodina way soo qaadeen gaadhigaani qabtaan bay ku talgaleen markii ay soo horyeen waxay arkeen tigaajiyo siigad cirka isku sareerto meeshii qudiyay mudaafiic baan ugu soo bilaabeen tigaajiyo cararay annagi waa bannaan meeshaanu joognaa in yaro balabay leedahay kayntaa had ninka cararay ma gaadhaya dee meel unaga gaadhaya gubyarii xagga suka kaynta ku maraysatay inana buurtaan ku dhownaydee bannaan waxay noqotay in meeshii difaac laga galo laba qori oo biiteena baan wax waaweysdeenaa biiteynkaygina waxba waanfici waaye biiteynkiina waxba waafaca meel janta ka soo dhacayo waxba maafacayo janta madaaficii baal waqla markaa soomaali u taqaanay oo qoriga lahaa jantaha ayaa dee bahalkii indhaana kaga bedeleen midda labaad isla daqiiqadii dayaaradoodii baa yimi bahala f f la yidhaahda iyo miraat iyo jad la yidhahdaa nafta noo keenay saan loo dulhaadaya ambalaaskii waxaan ku amray ambalaaskii waxaan ku amray inuu tago xidhka galo gaadiidka iyagii xabad beebe ayaa ku jirtay laba beebe baa ku jiray iyo gaari tri asa intiiba waxaa la yidhi gala xidhka gala iyo gaarigii taliyaha xusalaan looba rahaa xidhkay galeen xidhka markay galeen waxay noqotay in aanu cadceeda ku dagaalanno cadceeda in lagu dagaalamo xaalkii sii joogay calaa kulli xaal iyadoo farabaasna lagu hayo oo infantriga nagu garaacayo oo aanu xidhkii ku bartii balkii intaan u jeefsannay kala fogeynay taliyihiina markiiba amar wuxuu bixiyey in ciidankiisi soo guuro soo gaaro ciidankii dhammaa buu amar ku siiyey ciidankiina markuu jaalo soo dhaafay iyo diyaarad yeeshay inba meel bay ka tuurtay inba meel bay ka tuurtay hurin la odhan jiray hurin koowaad oo nin la odhan jiray cabdillaahi dhafuuje oo ku dhintay meesha la dhaa bakaka hurin u wataa soo tallowday baabuurtii ka daadatay si toosa ay usoo lugeeyeen toosay usoo lugeeyeen wuu kala saaray yaaca buu yidhi kala baxa buu kala baxeen orod ininoba idinku iskalaba yaacaya ka yaaca buu yidhi meesha dayaarad waxba idinka qaadimayso kaas intii kale cadu qaar baa ka dhaadhaawacmay laakiin dadkii dib bay u yaaceen dayaaradii finfirida bay ka dhigtay annagoo halkii difaac kaga jira way goor gaaban tahay oo ay naga mareen dhinaca cadceeday nagala wareegeen bariga nagala ma wareegeen cadceeday nagala wareegeen way dooneen xagga daba naga maraan ayay lahay hurintaa keena anaanu leena cadceeduna ha dhacdo cadceeduna haidinka dhacdo markaa ka baxsateen nimankee markaa kuwii baa ciidankii celiyey dhinacaa naga maray naga dhaafay bay dagaal la soo galeen way soo kiciyeen adugu ciidan cusub dadartiisa qaabu noqday way soo kiciyeen nimankii dib bayba noqday markii gabarkiin arkeen inuu gaabtay xidhkii dambe ayaanu galay meeshaba waxay noqotay bartanu istaagnaba in dayaaradu nagu duqayso ummad fcanaa lagu dhufto cid alla cidna basaasiyanu garan weyn meel dadkii reer miyigi basaas yahay oo cid waliba ku sheegayso ayaa nagu noqotay dabeetana adugu waxay noqotay markii dambe ee meen farba la bixi weynay ayaan taliyaha ku nidhi taliya waxaan waxay nalaynayaa dadkan meesha degan dadkan aagga jooga ee leed in caanay keeneen ifcisbaga dadka la laayo baan hun ha la baado ha la laayo si kale ma lehe aniga iyo nin loodhan jiray cabdillaahi dhafuujaha iyo nin loodhan jiray isagana waxaa loodhan jiray wuxuu ahaa reer nuur gudabiirsi reer nuur buu ahaa oo ayaa bixiyey ani orinkan ha la laayo dadkan dadkan weyaane adugu tii dhowr basaas baa la qabtay markii sidaa la yidhi dhowr basaas baa la qabtay waa maalintii igu horreysay dayaarad rasaas yarer ridaysa rasaas yarer aniga nin aanu berigii daba bixinay brekiya ayaa geed ka galay geedkii aanu joognay sidaa dhinaca uga marisay mise baridaas oo dhan bay ku jartay gebigiisiiba bahal rasaaso yaryar waa maalintii igu horreysay dayaarad rasaas yarer ridaysa weligay maan arag maalintaa ka hor maa arag maan moodayn maan aqoon waxaan sidaa dayaaradu wax weyn bay ku tuuraysaa wax waaweyn bay tuuraysaa abaan islahaa laakiin qoryahan yarin maan aqoon markaa markaasaan isu yidhi alla breekiyay dishay breekiya dayaaradana breekiyu yaqaanay mogta breekiyadii baan fahmi waaye anigu dayaarada waa gartay breekiyadii baan fahmi waaye breekiyadan baa su sheegay breekiya ku dishay breekiyadii iyo deetana waan eegay meel aan xidhan ka waayay ninkii waa baridii oo dhan dee meel alla meel aan xidho
meelan duugaanka u ahay moqti dhisan balaaska aanu yaray markii diyaaradda naga tagtay yaran balaaski dhig joojiba dhig joojiba wax ka qabanaysa dhig joojiba wax ka qabanaysa ma hadii dhisan baarigaan aan ambalaaska aan markii dambe saaray saanu la baxso na dhaafi soo dhig gibilayo ka soo noqon kuna alaa ku calmaash baan halka raray waxaan tagnay maasha la yiraahdo allay baday baan tagnay allay baday markaan tagnay ee laba habeen u hooyanay ayaa waxa ay imid taliyihii qaybta axmed yuusuf salxaan waxa ay imid jaamac green waxa ay imid in loo odhan jiray cali cumar cabdilaahi cali cumar fantanti lagu naanay jiray fantanti wasdad taliska guud ahaa dabeetana waxaa la yidhi fashilaadii ciidankii ku dhacday ayaa wax layska weydiiyey nin kale cabdilaahi dhafuujo mooyaane dhammaan wixii taliyayaal ahaa halkaasaa la mariyey darawalin badanna halkaasaa la tugay halkaa markii la tugay ayaa niman koofeel casaa meesha maraya sidaan wax kale weegeena baa la xidhiidhayba nimankiiba labdibla miron baa loogu boogay geebigoodiiba waa dul toogashaa baa la yidhi ciidankiina wuu fayshan yahay ciidankii dhammaan wufeysho fayl baa lagu jira maca madaaficdii qoladii madaaficdii haysatay maca wixii alla xodha waa la wada feyshay halka ciidan dhan oo feysan waana lagu hor xidhiidhayba anigu markaa dee nin ciidannimadu cusubtahay baan ahay nin waxaan odhan cusubtahay baan ahay aan waxaan odhan dee fahansanayn dhibka jira iyo waxyaabaha waxa dhola jira iyo sharciga wax qabanaya midna markaa maan fahansanayn in yaro dee caafimaadka jiro lasoo qaado meesha lakeena maanaha ta ugu daray taasay ahayd sidaa markaan u eegay ayaan baastoolada waan sitaa qorin waan sitaa saasaan u eegay moogtay san kula haya haya sodon waxba la xidhiiday sarwaa la toogan cayaar baa la tooganaya deetana intaan ciidan shan iyo tobankay lagu doo feyshay caafimaadka ahaa anaa hortaagan qolo walba saasi hortaagantay wax alla wixii meeshiiba cabdilahi dhafuuja lagaga tegey cabdilahi dhafuuja noo soo gurbaday kinkaasaa lagaga tegey dabeetana marun baan idhi un marbaa marba saaweego saan ku odhi marku waa dil toogashaa waa la tooganayaa ninkii dambe hawsha siday tay u filwaay waa la tooganayaa iyagana imkasi waa la tooganayaa ayaan ku ihi beentaa weeye si alla wax kala ogey beentaa weeye ta qoriga ammaan kaga rogay beentaa weeye madaa ku dhacay inaad toogato aa madaxdiina difaacda baan ku ihi madaxdiina difaacda nimayo wo askartii mar qurun bay qaylisay gebi nosho war mgu samaysa nau dhawaaqmid mar qurun bay qayliyeen ba kaceenba qayb baa ku dareertay xarkii bay ka jareenba aan markii halkaa noqotay sidaa noqonaan noqonay ayayoo aniga igu wada dhigasa ay wada qaadqaadeen shubaradii aan ugu horreeya wixii bilaabay ninkii taliya ahaa ee la xidhay meesha haystay daahir khaliif madaxiyo majuu ka dhukada madaxiyo majuu ka dhukada markii dambaanu baxnay nalaga tegey waa nalaga tegey waxaa yimi calisamatar calisamatar baa noo yimi
هورن شوكتي ماشي لغوي راهضو لوكايو ايا لوكو شوي ان اجا كتغالا ميسا اجا درنبي هور لوكو شوي تبالا الرعي درعت لوكلي تبالا الملتري درعت لوكلي ورضت هور بالغا قاضي يل ريول ري ايش هذا شو هذا لوكو بلعب دردر كنت تديني لو مره روح على شكتي ام ليدي يعني صون غن داخل صون غن وقشه هاي قال مالته سلقان ان ان غوتيد مركز صون غن maalinta aan shubaraas weyn la gaaray iyo go'aanka la gaaray markii la soo noqday caalisada soo noqday waxaan loo keenay journal journaladii 6 October oo loo bar doona masxana la keenay oo soo faayliyay hadii aad bilowday soo faayliyay waxaan gudbiyay caalisada tar wuxuu dhageysta saraakiil badan oo wado dhun casna meesha 10 to kala keenay ciidamo badan baa la keenay oo lagu soo dhaweeyay dhageysta buuri gudaha galeysan imka laga bilaabo ninkii digso dhaway dilto gashay saacad uu noqsho ninkii soo noqda ciidanka wajiisay ee tabarkii ka soo noqday hal toogta buur kalmad kala moor qofkii dib uga soo noqday in laga qaado hal toogto aan waayay hadda doonayo koordinasi baa leeyahay jaakeedo yar yar oo fudud dagaalka lagu galo journal buu soo qabtay ka dhaxanta ka xishada journal waxa digta October saan miyaan waxa sanaa suura ma akhri samada hanta isaga dhiga xaqqa feera ka gashada saa isku dhadha habeenkii baan la rar habeenkan guri qabre baa ma tuugnaa ka soo noqonay fadayga meesha la raabaan nimi waan u dhaqaa habeen markan habeen joogdo waan ka guri halka habeenkii dambe fiid ka dhaqaaqan habeen ma yaali indi laakiin maxaan la siiyay waxaan haysanaa wurskaarsin casriya anuu wurskaarsin dib baan arag la imiga intan joogay wali wurskaarsin dib baan arag bahala yar yar oo aad moodo fan baa waxay u ekaayeen raadiyashi filibis ka ha oo laakiin yar yar oo dhuudhuwa saaw qodqodto ma ateen ka yar kordho siibale ayay lahaayeen kibal gali kaasa baytari wuxuu qaada hal xabo baytarigan tooshka dadna ku jirto baytari baa lagu siinayaa kasad ku hadlaysaa meel BBC dadka dhageysanaysa oo body well ilaa taliska ugu sareeyay ee guud calsoot rabta wax dhireysa xamar bad la xidireysa mid la meesha duntad la xidireysa adduunka baalkaasi wanaag u lahaa codkan waa iska gaabinaysa si aan meel dheer lagaaga maqal haddii aad nurbo la xidireysa cidna ma waayisid wuxuu lahaa 12 frequency buu lahaa oo la yiraahdo kor iyo hoos korb baxbaad oo dhan korb meel korb baxdi mar hoos u galbaad oo hoos hoos wal isla guuray qofka doonayso deetan meel isad galgalaysan nambaraas ay u galisay koob iyo toban kasal galgalay ha marba mudda loo wareeg jiray alaay kulli xaal meel la yiraahdo gumburka haaran weeraray gumburka haare aan la kacna dhug baan u galay habeenkii subaxii aan dhug isla tagnay dhug baan subaxii iskala hadana ku qaadnay waan u jeednay adigu dhowr iyo toban baabuur baan ka gubnay annaga la habboonna ma aanan qolas karin mar hal askar mar dhigan qol markay baabuurta fulaan waa fulaan markay tagaan oo ka digna la maal toora qabash qabash baan ugu dhaaday wadii waxa la isla qabsan laakiin markan dambe la isla qabsaday toban taangi madax xudeed laga keeno 55 T55 ah ayaan la socda toban taangi baan dhaarin taangi qulin aan iska jid bala dhaari askari taangi toban gida hal askari inaan taangi jiirin ayaa lagu dhaari hadu waxa kale loo sameeyay in la dhaariyo iyagana waxay dhaarsadeen inaan jiib baa la yiraahdo laga bixiyo Ethiopia ku lahayd jiib jiibkaas inaan tanki qulo wax yiri iyana ugu dhaariyo waxaan la dhaariyay tanki oo wada daba socon saanaga fintariga ka horeeyay raaca kood waa fintariga bebeyada ku xigaya tankiga bebeyga ka soo horeeyay walaal saasaan qarinta saa loo dhiga shaad si fiican ugu toogan karto hadiga lagu toogan qaabkaasna wax weerar la kacanay garabcasan ku shubay wuxuu odhan garabcasan isugu geen garabcasan isugu geen adigu sidii ku soconay horta maalintaa horta maalinta san xidigta waad qaad halkaan marka u tagnay soo halkaas ugu dibna loo soo saaray dibna loo soo saaray ciidan baan bedelay ciidankii 10 taangay wateen 10 baa laga qabsaday tobankii taangiba waa laga qabtay shanna waa la gooshay shanna gacanta laga dhigay
dagaalkii Soomaaliya waxa ku jabay Itoobiya ka ku jabay meel wal furta furta gali markii dabeed kale kale jabay tii Ruushka jabay Ruushka jabay Ruushka Kubo iyo dowladda la yiraahdo Liibiya een war soo dhan bay isugu tagtay Soomaaliya war soo dhan bay isugu tagtay war soo dhan ciidan Itoobiya ma soo gelin way waxa soo taagna maalinta laga soo baxay ayaan ka soo baxnay goray baka kamera raban ka soo baxnay waxaan la leeyahay waxa ka hortagaysan ciidan soo tabsaday wadada xagga kada raadi laga soo jabay moogti dirtan waxaan ku goonay jinaacsana meesha raban ku galay ciidan ugu nimid dheeda haysatay 10 kiis waxaan ma dheedadi kaad thank you moyfeder baan arag thank you kuwa ruush baa wadi kugu xigar ku baan baa wadi habadeedii buu karay 7 kiis sare karay بقول لك تجيب أنا قدونه بقول لك تجيب بقول لك أنت تجيب سدح كم يقولي وتيس 72 أيوة طال تانجيا وفضوضة لا جروس لا تموتوا لكن هو نقص ولا قاعد قوي بس كأركان عيدا كان نقول عايز كعيسى هين شورا في نسيبنا كده ندور حبدة تانجيا تبان بان خلو فرنا سبنا وكاري وين نقول تقول دعوة عمك صوت عبر maanta arkay diyaar daadinaysay tawaangi sida walaaltii goortaan barto diyaaradu saa sida tawaangi saa u dhigaysa ee maanta yiri mid ogaadeen oo loo jiray muqtar ayaa mid elmaadeer yihiin oo elmaadeer yihiin ayaa ku yiri in ayaa ku yiri warwalaal xiriir arada naga tagay oo nusdabinay istami madfac waa ku aqal qoomsa ku fariir gashay moogti labadooda suu aan nusdabinay istami buu ku ani aniga aan jirkayga dhig iska tuugsaday adigu xirinta leedahay iska أرستامين، إسبرتي بقول، إسبرتي بقول، إسبرتي بقول، ما لسك بقتي مع حبادي، تقول ككذا عسي تعرف كيف صار عسى سكب سطي، حب أنا القصار، بس أصل الصباح، الصباح إذا بدو سمع لي، إذا بدو سمع استحم بينه وي، وحل الله يي، وحشري سراكيل يعسكر بدون الله يي، إخر الله يي، تطلع سيو بقول كأنه درت شوف يعني الله سيو. waxaa tan yuwaan soo jabay war soo noqday gudka marka aan soo jabaynay maalinta la soo jabay madaxweynuhu wuu yimid ala sabtaru wuu yimid u joogay madaxweynaha ku xigeenkii kubad oo gaar u sirka gaashaan dhigo sanad ciidamada wuu yimid madaxweynaha sabrana wuu yimid dad taraag darajo la siiyay wuxuu rakeena waxa diiday gudada sharad wuu diiday gudada sharad wuu haystaa jaan green wuu diiday dadka soo xulo keen baa waxba keen maayo buure aan anigu darajada la siinay ana siinayo buure u ka diiday ciro u ka diiday dadkii soo xulay hortooda walaalay si darajo weeyay maanta la soo xulay baas la mari maxay ahayd inqilaab baa jiray inqilaab baa jiray falsafadda inqilaabku guuleysto waxa ay wax dheen ayaa yuur la yiraahdo si xirba ay aaminsan in magan koonfurta hadii la sameeyaanu tiibe la sameeyay moogti ya qorshaas ayaa jiray adigu ilaa iyo la diiday een waxaanu nimi meesha laga gabli tuli aad meel lagu ururiyo on ka saaray gurtada sharaadi ba meel baa kala qabtsiyay ururkaygu wuxuu degay meesha la yiraahdo kalabayd bartaasa darajadii lagu faafiyay askar walba wuxuu helay ki bilad helay ki helay een dib qofro darajo helay waxa jirtay intii dagaalka ku jiray taliyahaana watay ku adeerkii oo walaalkii dhalay xabad ku dhufta tan sabab sabab xabad ku dhufta goow waxa galay sarkaal kale isagana uu ka badbaaday isaguna uu toogtay isna uu ka badbaaday وكان فضوضا نقضي ودي ينير ان سرعي كان يوحن به ديتنا ان عاد وي وحن نقضي كبتك لما دافنين لكن وحن ليسية بلد بلد قالنك وتداب لكو حكتا بلد داب لكو حكتا ليسية بديو ان قصوان نقضي يالك اسا سلوك بان عيد سلوك بدن باتشري وحن لدي دي انقلاب كافش لما يعرو كي عرف كان قيبا نقطة كي عرف كان قيبا فنقلاب كي عرف كان قيبا نقطة ما وار الله صفتي تقول ده اللي انقلابه سياد برهما شلقة ثور وكرعان
لكن نسيب وانا دقيقتي وغي حبك مفلين وغيان شو نبي مفلين ويدك دقيقة ما حاجة عبد الله يوسف يعرق الغرور صديق